أجلي دوير ما وضي كسر حتى عيداتي ميرة تجري جو تنيا تجعلي مني كبدا تعريف من الله شاكبر يبال ذهبك تلي كوري Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. Hola Somali TV, subscribe please. Sheekadan waxay igu dhacday da'daydu markii ahayd 10 sano waxaan ku noolahay tuulo yar. Qiyaastii tuuladan 100 qof ah ku nool. Waxa jirta gabar dariskeena ah oo la yiraahdo Mono iyo waran seeta xaalad koor. Mar walba waxaan siin jirta cake and flower. Haddaba hal maalin gabadhii waa la waayay. Dariska dhan ha raadinaa heeda Mono ay ku aaway xajawad ku dambeysay. Haddaba gabadhan arinteedii waxaa ku dacweynay booliiska. Dhowr sano maqneed waa la waayay. Hooyadii aabbahay waxay ku xaman jireen gabadhaas inay dishay. Anigana waxaas ma aaminsanaynbo. Dhowr sano kadib da'daydu waxay noqotay 16 sano. Asxaabteyda kubad la baashaalayay. Waxaa jiro bahal yaroo taanji ah oo dhinaca yaalo yaraanteedii aan arki jiray laakiin waan ka cabsan jiray. Waxaa islaa ama dad lagu dilay. Ha! Saaxiibkii wuxuu igu yiri Wariye Cabdishakuur, bahalka ma furti saaxiibo aragna waxa ku jiray. Ruma fura igada fuli xaar weyn baa taaniyo, waxba iskuma haysid. Anigana waxaa isiray inta fuli lagu dhihi lahaa albaabka fur. Waa fur waaye ugu dambeyntii xoogga u soo jeeday ilaa amarkiisu ay furmay. Waxaa meesha ku arkay naxdin weyn igu abuureen sababtoo ah waxay ahayd gabar meesha lagu dilay derbiyada dhanna wada dhiig aninka shakiya qaada waxaa isiri talo. Gabadha indhihi dhanna lagala baxay, wadnaheeda waa lagala baxay, korkeeda dhanna wada dixray oo ahaa bismillaahi raxmaani raxiim. Meesha dhanna aad bay u uraysay runaha. Aad baan u naxay waalidiinteyda wacay iga soo gaara. Booliisa imaaday meesha dhanna la baarbaaray. Waxaaba la ogaadaba inuu yahay nin dariska ka mid a. Warkaale waryaha waa la soo xiray. Waddanka sharci ayaa lamaandhacayo maxaa noo malays. Booliiska waxayna yiraahdeen xaaladda aad bay u culus tahay is-ilaaliya wiilkaygii kaala aabo. Haddaba aniga ilaa maantadan arintaas kama seexdo oo gabadhaas hurdada iigu imaadaa mar walba. Waxaana u rajeynaa qabrigeeda ilaah inuu waasiciyo. Asxaabey laaga saara waana ku mahadsantiin daawashadiina. Waxaan ku jiray safar, waxaana u socday Texas ilaa Arizona. Waxaa watay biyo iyo dhar, sidoo kale meesha waxay ahayd saxaro. Anigana waa iska cabsanayay, waayo meeshan waxay ahaydba meel laga baqdo. Gaarigaygana waxaa ku waday speedkii u dambeeyay. Anigoo waddada sii maraya Nasiib Xamed gaarigii iga halaabay anigana waa istaajiyay. Gaarigii aan ka soo baxay bal cilada inaan fiiriyo waxaa arkay matoorkii inuu biyo la'aan yahay, biyaa ku shubay waa hagaajiyay. Ha, bal aan tijaabiyay bal xaaladda inay sidaan ka wanaagsanaato. Wah, meesha waan saxaro waa ku dhiman karaa. Gaarigan wuu ii kici waayey, waxaa wacay kambanigii. Waxaan ku yiri wareega soo gaara, waxaa dareema network la'aan inay tahay meesha. Bartolo, maxaa sameeyaa meeshan ama ku dhintaa? Bis, anigoo gaarigii gadaalka fadhiyay bii iska cabay muddo 10 saacadood aan meeshan joogay. Ha, ilaah ii gargaar anigoo ku haya. Dusha waxaa ka arkay gaari soo socda, aada u farxay. Gacmaha u taagay, waxaan ku yiri war heedha ii istaajiya. Waxay idin dhala cunay meeshaana ku rafaaday. Warkan muxuu ahaa niyo i hormaray, xooggu igu hormaray. Dhammaan dhacyaashaa tiin cunay socdo, bini'aadanka qaarkiisna naxariis ma lahanba. Habeenaa la gaaray, saacadduna waxay ku beegneed 4 saac oo habeennimo. Anigana cunto ma haysan, biyo iska qurqurinaya, gaajo weynaa. Xaaladdan waa igu sii xumaatay. Ugu dambeyn waxaa arkay gaari soo socda. Way istaajiyay, istaajiyay. Wuxuu ahaa xaajiyad yar, nin odayaa ka soo degay. Wuxuu igu yiri, adeer,
ماشي محاكاسة وحمكور الجارية إيجا هلاوة أقوان مولا هذا السيد الله سمي عير ورجاري قاعد أنا ماشي محاكاسة هذي أو ما دم حقود البنوي ذي ماشي عن كل ما نسمو قد واسحرة ما أذر عاو وكبر يا جاري جنو إيجا حما ذي وحيجو ير أذر معن جاري جي صوت الحجيد يا صوت كرني وسوو ذي سعنو حيجو ير نتوات ماشان ملاحن مركا مجالة ذي سو يرقارنا هلينا سؤالك لو يويدي وراء ذي حاس ملاي ذهي ان وددا حمتان محا أصو مرتي أصغو ساكو هاي نسيب حمو جاري جي استاقي شيد حيجو ير ور جاري جي مدقاق لأي هاي أور جدال سو ريحبل أني جانا شكيا كقاذي صوبتو آنين كام حكا لو بدا محسنا ورقاريقو شقينا محكا قلدن وضيو انده واوين ما يولاهي دباتي راجرتي صعو وبحبانانك أني جانا وحا إسلا وحو دا محسن يا نين كان وقو دان بيوان صوبحي أني جو رب قاريقي إنان ريحو أيوب إغو صوب وضو قاريقي ياب إتعجب أنو صو أرده أنا جدالا سوفيري وحاكوها إنن كان أمو كسود دا بالسعودة وحاوة دريمو شنقر حبر ليقو صوتورا ياب نن كان وحور ربي إنو يدلو هبيني إهات نسيبا لها ساعدان حبادا سدي إيقو دعلاين واديمان لها وقو دنبينتي وحامق لجاريكي سوسي السعودة الحمد لله وبح أنا جانا هرداء قبطي وحان ساحد عيدي هابين كيو دنوا ريوناي سبح مركي لجاري جاريا أرك إيستاجي إيستاجي وحان كجرنين أضياء إسلانتي سوحي رادن آذر ساتا فاعن بي سيان وحين إكيانين مجالة دي آذا أمات سنتين ننكي ما ملاها أها أوشقين جرا وعي وحو يرماشي جاريا كاقه لاوان كجينا جاريكي جوال سوقا دي أنا جا إلا مانتا دان وحا إسويديا ننكاس محقو صوير راي عاوي ماد أمباوي دي ستي مقالة دا قولايت أصحابي لاي جسا God, if I die, I'm a legend. When they lay me down to rest, I know I was always prepped.